مركو إذا ويلكي هو عاني سي أنا جانا عاني أنا وأودي هذا يا على الحمى السلام عليكم ورحمة الله وبركاته خيارتها شرفتها لي مركزتها حلقا إن قد يهتا والسلام انتهين muqaalada horta aan idin soo gudbino way kala duwan yihiin kuwan waa xilli la iska faraxsan yahay kuwan waa xilli murugo kuwan waa xilli dad la karbaashayo iyo kuwa siyaasada inta ma taqaan way isku jiraan balse adduunyadu wax kasta ma taqaanado waad arkaysaa oo waan la kulmaysaa kulli markii way jiraan meelo badan oo dadka ma taqaan Soomaaliyeed ay ku diban yihiin laakiin markii aad joogto magaalo caasimad ah dadku ma taqaanay inta badan isku level ma taqaanay ay wada yihiin hadii aad aragto qof ma taqaanay hadana nolosha waxyaabaha daruuriga ah ee ma taqaanay aad gaabsi u tahay waa aad ma taqaanay aad ula tacajabaysaa naxariis ba ku galayso waxa ku galay ma taqaanay inaad Alla ah xusato nimac badan oo la ku siiyay muuqaalka idin soo wada waxa weeye waa hooyo Soomaaliyeed waa gabar Soomaaliyeed waxaa ka muuqdo dayac iyo rafaad ba xaqiiqatan yaa ka muuqdo qofka sidiisaba dhalinyarada ah ama hooyada waxay noqotaa hadii kaligeed ay tahay meesha marta way u socon kartaa wayna noolaan kartaa laakiin qofku markuu ilmo yar uu ku xiriiro markii dhabta laga hadlo way ka duwan tahay sida kale waa tusaalaha ugu sokan ku siin karo waxaa weeye adiga oo maanta wiil yar ama gabar yar waxay noqotaba ku joogto hal sano jirta ama sanad iyo bilooyin jirto aadan u haynin caano aadan u haynin bambas aad u xirto aadan u haynin wax aad afka u mariyo oo siiso ilmihiinu ku oranayo hooyo caano adigana ma haysid caano xataa naasahaadu caano ma laha maxaa yeelay waxba maad u cuninbo dhowr bari waxa kama degin bal murugo intee la'eg ah baad dareemi kartaa marka murugo intee la'eg baad dareemi kartaa qofkaasi miyuusan ahayn qofkii u qalmay in la caawiyo la garab istaago tusaalaha kale ku siin karo waxaa weeye ilmahaasi yarka ah ee sanadka jiro haddaadan u haynin dhar aad dhaxanta uga xirta xilliyada dhaxanta ay jirta ka baran haddii aadan haynin xilliyada roobka da'ayo roobka hadii ma taqaanay toos ugu dhacayo waxyaabaha suuliyay kasoo baxay musqusha kasoo baxay muxuu ahaa saxaradii hadday guri kugu soo xaroodaan sariir aad ku seexatana aadan haynin joodarigii aad ku jiiftayna goga ahaa haddana daadkii qaaday ilmihiina aad u haynin dhar aad u xirto qofkaasi ilaahay xaqiiqatan uma weynin wax ugu siiyo balse waa imtixaan innaga lagu imtixaamayo hadalkan aan dhahayo waa gabar Soomaaliyeed aniga ayaa la kulmay kasoo duubnay muuqaalkan u soo gudbinay bulshada xitaa aniga nambarkayga xataa kumaan qorin si bulshada aysan u dhihin muxuu ahaa waxba ku raadinaya wax lamida gabadha nambarkeedan ku qoray iyo wiil dhowr beriya u dambeeyey u taagnaa markii saddex beri afar beri waxba aysan cunin baa maalin iyo wax loo geenayay intaan nalo sheegin ka hor markii nalo sheegay kadib yaan u dhex kacnay dadkii wax saddex maalin cunto ay ma taqaanay caano cunuga ku filan yaa ma taqaanay u sii geenay oo niri inta ka dambeysana bal Soomaali weynta yaa idin dhexgelinaa oon u bandhigayna xaaladiina in bal laga helo in laga helo hal qof oo ka mid ah oo bishii maaha $150 ama $200 meel u saaro oo dhaho bal gurigan daadka qaaday ee ma taqaanay nimankan madowga ah ay degan yihiin ee cabsida uga qabtay in lagu kufsado in ay ka guurto guri fiican ay degto kadib ma taqaanay cunugeed halkaa ku haysato haddii loo heli karo meel ay wax dhigatana loogu raadiyo bal intaan hadal fara badan aan idinku daalinin marka hore bal ila daawada muuqaalka gabadha iyo dareenka xaqiiqatan ka muuqdo wax walba waxa igu daran markuu idha wiilkeyga hooyo caani si anigana caani aan u awoodin aada ayaa u calal xumaada
هاي يا ناي على شيء ذا يا ورطة مروق أنا كنا ما أبوه أنا جينا عانا توك ما لاقي أسبتال هو جي ما أبوه واسكني بات السنة ولا ليا أنا جينا عاد ما أردت أنا أسك ما شاء نعود بات السنة قوام نعود له وحول بنعود له قاعد نعود شيء رفع أنا أست رب دوي ما أبي أنا سوق لا مسؤول ما يسنا وارفع كمن أنا جينا بينك سوق فحاي وين أبغى وبريا ما شاء الدين هاي راح أقبل إن كيانك سومالي ما بدنا هوا ما ترفض ما أرتا وها وشرنا هذا ما أرتا إني ما أرتا أنا ما حلي شر إن مستقبل كان الوصحة تبعتا ما أرتا إن على سبع وشرنا ما في قرية عندنا هاي وها الدين هاي وقول أدو داي عن وقولي ما أرتا وما أرتا سيف ما هن وقولي ما هو بس كفران وحول بس كسوق جلايو ما أردت هذا أو دب قبل مشى ولا الله يسوع عبي ولا المك أيق حالها حليمة حسن علي أو كن والمجالة نيروبي جارهان سلي جارهان ناينكا جوارس كده وقت السنة هاي أو ما أردتها ومشى كده وقت السنة الماء جون هستها قري أسكت دجانا وما أردت قفنا كده يقدي بينين بين لما هي بين وحنا سير مرهن وأسكت رفعت سنة هاي لو ما العمل دب كير مركز أسكت السنة هاي قلب يرى أسكت جانو ألوح إيه أو جور النوع إيه أو جكان نوع إيه وعرفات سنة هاي أنا لسوع عاوية المير أجوانا هايستا أنتي مسلة ولا على هاي سوع عاويان وأسكت رفات سنة هاي الماء أجوانا هايستا عبود لا يجي على هذي وهجري وودن كسو ماليا مرك وح إيه اللي ماشان ولا المي عنجي وح إيه اللي ماشوا مجوجو أنا وح إيه اللي مجوجو ولا على الوح حد جانا هاي جور ألوح إيه oo martaa oo markuu raakood ahata biyaha noo soo galaayo oo martaa mas'uul yahay ta guriga noo soo galaayaan ee martaa cunig yarka caasta hooyo wuxuu leeyahay caani si caanihiin uma awoodo ee wax ilma yar ba wax ma hay ma garanaayo wax isii ku leeyahay caani isii ku leeyahay maalin hadu fiican maalaad wax iska jirnaaya ee martaa mana u awoodo daawadi aanu awoodin caani aanu awoodin dharka xirna uma awoodo wax aanu awoodo ma jirto guri aad deganahay oo ku rafaadsanahay waa guri alwaax ah masquul lahayn ee raafi kor ka soo daadinayo yirida ka soo galaya daad waa iska rafaadsanahay markaa hooyo xunigeega caani si u dhahay caani si oo aniga ma artay caani aan u haynin ee aad ba ma artay uul wala ilantar way soo mooda mararka qaar waxa sameeyay biyo anta sukor oo qasan siya cuniga eelkeegi qaraawadeed Soomaali jiraan inta wax ii joogana ma laha waa cid sabool ah waxbana ma haystaan iyo marta meel duur iska joogo oo marta wax u baahanbo cid bil aadan wax ii qabta mana cideedana xaw ma haystaan wadad masaakiin ah oo iska tabar yar oo marta maanta xab iyo aboodan xawaay waxa kala jiro xiliyada raadka imaado guriga waxa way daada soo galaayo korna waxa soo daadinaya cunigan marta zaid marta uu ku facaasho u qufaa heer wuxuu gaaray cuniga oo soo matago oo waag ugu bari cunigeysa u qufacaayo qabowga awgiisa waa guriga alwaax waaye qabowga sayid u soo galaa darbiyada korna waa ka soo daadinaya iridan biyo badan ka soo galaa ilaa ay heer waxa gaareena maarta aniga aan meel aan seexan aan wayn oo daadkan qaado gurigi oo maarta socunig oo la qodo waag ugu bariyaayo cunigeysa u qufacaan waag ugu bariyaa u qubantaga u matagaayo taada kale subaxda isbitaal waxaan ku geeyaa oo ku amana awoodo lacag isbitaal ku geeyo oo maarta cunigi aan ku daaweystana ma awoodo marka rafaadka sa ku jira kaasi wuxuu ahaa muqaalka gabadha kulli waa qof da'yar ah ilma agoona haysato abi hooyo aan lahayn diif ka muuqato wax ka degay aan lahayn haddii u tagto ilinta sa awoodeyso hada marka ay hadlayso way is adkeynaysaa saayta wali laakiin marka aad ula sheekaysato calooshii ka hadlaysaa waa dareemi kartaa dhibka ka muuqdo gabadhaasi waxay ka codsanaysaa Soomaali weyn ay ka dhalatay iyada oo ah dad inta badani aad isku caawiyo dad isjecel waxay ka codsanaysaa in la garab istaago qof kasta iyo wax Ilaahay ku og yahay ee baaqi u ah oo uu heli karo in gabadhaayada ah uu ku hagaajiyo taleefankeedana waa kan shaashada ka muuqda aad arkaysaan kaasaad ka wici kartaa gabadha Xaliima la yiraahdaa
wax lagu daro ma aqaan qabiilay tahay ma aqaan laakiin waxa arkay gabar in hooyo Soomaaliyeed dibban cunug yar agoon haysto muxuu aha afka wax saarta aan jirin cunug wax la sii aan lahayn marka qof kasta buu dareen karaa maanta kale xilliga ma taqanay qabiil ibaak la adi jiray ma hanay waa xilliga qofkaasi dibaysan la garab istaagilaa xaqiiqatan gabadhaasi waxa rajaynaya in dad badan oo Soomaaliyeed ay isugu gurban doonaan ina garab istaagi doonaan hadii ay jiraado taa wadaa intaas aan ku soo koobay barnaamijkan qiirada leh ee gabadhaasi Soomaaliyeed ay aad u cabanaysay ka muuqatay rajaynaynaa in insha Allah la soo caawin doono intaan barnaamijkan midka ay kulmeyno nabadiino.